bulshada ku nool gudaha Soomaaliland gaar ahaan magaalada Hargeysa oo TV ga Soomaali Cable uu ku urgalay xaaladda dhabta ah ee ku sugan yihiin iyo waxyaabaha ka furay go'aanka dhawaan soo saareen wasiirka maaliyadda iyo gudoomiyaha bangiga dhexe oo ku aadan inay yareyn doonaan kor u kaca sarifka lacagta dollarka oo muddooyinkan u dambeeyay kor u kacay saameeyayna dadka danyarta ah ku dhaqan Soomaaliland sheegayna inay lacag dollar ah ku sii deyn doonaan suuqyada kala duwan ee Hargeysa say ugu yarayaan sicir bararka balse waxay noqdeen halbacaad ugu lisay oo ma noqon kuwa fura oo ku koomay oo kaliya in aan suuqii sarifkii gelino birito hadii Alle yiraahdo lacag fiican aan gelin doono midhihiisana runtii aan jecelahay in si dhaqsa ay dadka danyartii ay u dareemaan in oo shilinkoodii qiimo soo yeesho shacabka kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa waa kuwan iyagoo si cad u beeninaya go'aanada aan fulinay mas'uuliyiinta bankiga dhexe iyo wasaaradda maaliyaddu ka soo saaraan sicir bararka sheegayna inay la daala dhacayaan sarifka lacagta dollarka oo maalinba maalinta ka dambeysa kor u sii kacaya xilli ay bilaabtay bisha barakeysan ee Ramadaan dadkii masaakiinta ah bulshada ha ee danyarta ah baahna ee dhibaato markii horeba iska dhibaateysna abaaraha iyo dhibaatadu ay saarnaayeen ee sicir bararkuna ka kowaha ee wasiirka wasaaradda maaliyadda ay u ballan qaaday inay ka jabin doonto waxa la yaalo waxa ka jabisay ma jirto halkiisii baan ku noqday ganacsatooduna way iska wataan lacagahoodii iyo magaranaysa iyo hadda magaranaysa xeedkay ku sariif jireenba dawladuna hadal ay tiri mooyaane wax ficil oo haba yaraatay laga hayaa ma jirto Ramadaan tii la soo gashay maciishadu waa cirka sicirku waa halkiisii waxa la yaalo wax soo noqday ma jirto wasiirka wasaaradda maaliyadda waxaan leenahay waa inaad ballanqaadkii aad samaysay ee aad ku tiri waxaanu jabinaynaa ee aad ku tiri raashimaanu keenaynaa daa laga helo inaga dib loo inagu soo celiyo dadkii la leeyay dadkii abaaraha dubba dadkii jeebkoodii loo baadhay halkii laga furayay dadkan bisha Ramadaan in wax loo jabiyo ilaahiina ka baqda horta ayaan la hadlaynaa horta ciidan loo hadlaba garan mayne waa la dhageysanayaa ummadii dhanna waa hadlaysaa ilaahay laga muqdo bisha Ramadaan dadka waxa loo jabiyo hoos ha loo eego intaa dadku way hadlayaan cid dhageysanaysaa lama jirto marka kooximada ogaba oo waxay cunayaan digaaga ka imanaya in yurub ka imanaya iyo liinta ka imanaysa masar ummadu ismaba ogaba aanba ma jiro go'aankii ay dawladdu ku dhaqaaqi lahayd waa low sababtoo ah waxaan ka fulayba haddii ay wax ka fulayaan sababtoo ah waxay wax ka fulin lahaayeen halkii uu maraya $1.99 sidaas ay dad ummada islaamayna nahay Ramadaan baa soo gashay tan yar diimka waxa uu iibsan garan laada dukaanadii lacagta halkii ay marayaan briiska halkii wixii baa la siinaya markii hore marayay waxa laalay wax iska bedelay aan garanaynaa oo soo Hargeysa iyo meel kasta aado ma jirto sicir bararku noo saameeyay masaakiintuna aad iyo aad bay u liidataa waxa weeyaan anagu muddo imaka sanad ku dhadhow xitaa iskama bixin karno wax dollar ah cash baan wax ku iibinaa kaashkina dollarkii uu gaari waayay wixii kaashaanu iibina meel baanu ku urnaa dollar jaban la sugnaa Soomaad garanin ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inay ka naga hoos nooga rido iyo dawladda iyadaba intaasan aanu kale waxaanu ka codsanaynaa anagu waxaanu iibinaa ganacsatayaashaas aanu nahay waxa yar maanta ka hadlaya ee waxa yar iibinaya dhaqaaleheena ma aha Itoobiya xoolahan nooga yimaadaan iyo Mumbai xoolahan nooga yimaadaan tana waa birtana waa dollar dollar ma sarifi karno anagu Soomaaliland baan wax ku iibinaa markaanu isna bedelana xoolihii dib bay noogu kacaan wixii markaa anagu khasaaran kol walba ku suganahay mar walba khasaaraha waxa weeyaan dawladdeeda waa sharafta la waxaan ku codsanaynaa wixii ay ka qaban karayso inaynu u dadaasho ummadeeda oo ay ka qabato Cabdirasaq Khaliif mas'uul sare oo ka tirsan xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali xogeyaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wicid oo la hadlay telefishinka Somali Cable waxay si cad uga soo horjeesteen ka xisbi ahaan go'aanada madaleyska ee hay'adaha laamaha dawladda ee arrintan u xil saarani ay ku sabayaan shacabka tabaaleysan ee la daala dhacaya abaarta iyo sicir bararka mar aamadan ay soo saareen imanka oo ku tirjumaya aqoon la'aan hawii waxaad ummada u ballan qaadaysaa waa inaan noqdo horta markii hore wax talaabadii ku haboonayda koow mar labaadkan waxaan tahay waxaad awoodoon noqoto talaabadii ku haboonayda markii raashinka keenina horta ma aheyn waxa awoodaana ma aha dimar ka raashinka keenayaan dadka imanka caawimada u runayaan bay siin lahaayeen in been ummada loo sheegana ma aha deebeenta way iska caadisteen ba oo xawaye ummadii ilaahay midna laga xishoon maayo ee ka control leh inta la markab baan keenina waxa weeydan markabka imanaya inay control aan ma control aan mise cashuurta wixii looga ogolaaday ka qaataan waa maya
مكلا حدي يعني جناح ستة وسبع جناح ستة لفتيد وشلون شراو كله هشوا مايا مكلا حدي يعني بوزيشن كيف سادي عسى هو مايا وسيرد الماليد وما كان طرش عيود مايا يدا بكسي سحب ركسي سمسة وحل صار الحكومة دمر كحل كهيس إذا نغيرها إن المسؤولية إسك صارتو أرنتا إذا إذا حق الله حق بارت حلك أمد أولي بتي لا بضمن بجح صعب طبيعي منا أهارين أباهن قام إيه أمر رقية حن أكلية وأهارين أباهن إنسي فنتي دجن وعلمية ووحكة قبشله إن لو واجهه إن مضوا حل صار أرنتا إذا وحياه بك بدن أكلية طب وقت بدن كل مسا إن وحياه بدن أو آن دن وأهين أمضى كل مسا كذا مشغول شقوين كودي وحنو عام سنة إن يتهي واجب شرع عدوش وده صار إني أسوي شيستان حل كصار إن أمضى طير تاع كصار إن أمضى إن محل هذا أنا وحبه هاي السنة أبارها كو وحيلو ده كصار شقاله الدولة ده كصار وحوي إلى إذا مبارك الله يسكت دارو صدق كون شقاله الدولة ده هي مانت waxay ku jiraan nolol runti aad iyo aad u liidato oo lacagti key million qaadanay $100 baan taa ugeynayso suuqa iyo baqaarka barku tagana waxaan dollar lahayn laga qaadan may key qaan isku dayna inaan wax ka weydiino sicir bararka maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii kacaya ee ragaadiye bulshada ku nool magaalada Hargeysa iyo caqabadaha hortaagan go'aan ay hore uga soo saareen sicir bararka oo aan furin maamulka bangiga dhexe Soomaaliland ayaanu noqon mid noo suurta gasha. وعيدروس عبد الله إسماعيل بيرشيا تلفزيون كعالم جاي سومالي كيبل.